kulan caadi ahayn oo ugu qabsomay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho isla markaana ay goob joog ahaayeen 173 xildhibaan ayaa maanta waxa ka qayb galay safiirka dalka Djibouti u fadhiya Soomaaliya xildhibaano iyo gudoomiyaha baarlamaanka dalka Djibouti Maxamed Ali Xumad kaasi oo xildhibaanada golaha shacabka ka horjeeday khudbadda ugu talagalay ka hor hadal jeedinta gudoomiyaha baarlamaanka dalka Djibouti waxa gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Sheikh Usmaan Jawaari oo kulanka shir gudoomiyaha uu ka jeediyay hadal soo dhaweyna isla markaana mahadcelin ballaaran u jeediyay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Djibouti maanta lugana gudoomiyaha waxa ku soo joogtahay baarlamaan Soomaaliyeed oo qarmay oo noqday laba aqal golaha shacabka iyo aqal sare waxaad maanta dhex joogtaa golaha shacabka ka kooban 207 shan xubin oo in ka badan 107 ay yihiin jaamiciyiin shan iyo labaatan boqolkii ay yihiin dhalinyaro badan ka buuxda oo da'dooda u dhexaysa 25 ilaa 30 shan xubin aan ku jirdiya waxaan idhi gudoomiyaha golaha qaranka Djibouti ee taa horeeyay ereyadiisii baad hadda iyada u ah noogu diiwaangashay adigana naga gudbo arkaanta dowladda Soomaaliyeed oo magaceeda labadeena kole iyo magacaada qoxaxaaneed oo qormo dahabi ku harkan inaad naga gudboonto si aad u suusaato boqoshada maanta aad ugu jirin. Intaa kadib ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa khudbad u jeediyay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Djibouti mudane Maxamed Ali Xumad waxa uuna ka mahadnaqay ka qaybgalka kulanka baarlamaanka Soomaaliya isagoona sheegay in ulajeedka ka qaybgalkiisa uu yahay sidee u garab istaagi lahaayeen baarlamaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Isbarbar taagno waxa uu nimid inaan nabada u hilinno walaalnimada shacabka Soomaaliyeed taagerno. Dhinaca kale, mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dalka Djibouti oo isna maanta kulanka ka qayb galay ayaa dareenkiisa la wadaagay baarlamaanka Soomaaliya. Habka iyo qaabka uu noo soo dhaweeyay gudoomiyaha shacabka baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda kale iyo baarlamaanadu waa u dhow yihiin. Wallaahi waxa arrintaasi waxa nagu dhalisay qeyro iyo maaragtay farxad gaar ah. Meelo badan oo baarlamaanka loo tagaa way jirtaa laakiin Soomaaliya way ka gedisantahay. Kulankan xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qayb ka noqonaya kulamada baarlamaanka oo ay ka qayb galayaan madaxa ka socota dalka Djibouti. Cabdinaasir Musharraf, warbaahinta Wadani News, magaalada Muqdisho.